بسم الله الرحمن الرحيم كل وعن وناكسن داوديال كنو سو دواد وركه تلفزيون كسومالي كيبل او ان كغه ايماني مقدشو انيغو اشغر عمر يوسف ايا ادله سعودسيني قدبدا اد كو داون دونتان وخا قيب كا xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meel mariyay miisaaniyadda 2022ka gudiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo isbeddel ku sameeyay jadwalka doorashooyinka dalka maxkamada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun ku riday saddex xubnood ka tirsan Al-Shabaab sidoo kale waxaad warka ku daawan doontaan ciyaariyahan xulki uu dhashay dhugtiisa ku reebay kana mid ahaa ciyaartoydii u dheelisay xulka Galmudug ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe oo maamulka Hirshabeelle ka dalbaday in xurriyadiisa la siiyo wariye Mahad Axmed Cali Sow oo ku xiran magaalada Jowhar. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Soomaali Cable imikana u diyaar garoobay isagii oo faahfaahsan. Ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dekso application ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho application ka, fadlan kala soo da Google Play ama App Store ka. Ku qor IBS Mobile Banking.